shacabka ku dhaqan gobolka Idlib ee dalka Suuriya ayaa baaq u diray beesha caalamka. Abdifataax Kiryaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo diyaariyay. Dibadbaxyaasha ka dhacay gobolka Idlib ee dalka Suuriya waxaana dibadbaxyaasha ay beesha caalamku ugu soo fargeliyeen si looga hortago in duulaan lagu qaado goobaha mucaarad ku haystaan. Ciidamada dawladda Suuriya ayaa iminka kaabiga ku haysa xuduudda gobolkaasi Idlib ay mucaaradku ku xoogan yihiin. Xoogaga Suuriya ayaa gacanta ka helaya Ruushka iyo Iiraan. Dhanka kale, shirweyne ka socda magaalada Tehran ayaa waxa ay dalalkani sheegeen in dagaalka ka dhanka ah ee ay ugu yeedhan argagixisadu uu sii socon doono. Waxay sidoo kale Iiraan iyo Ruushku ay sheegeen in madaxweyne Asad xaq u leeyahay inuu gacanta ku wada dhigo dalkaasi. Walaaca laga qabo duulaanka gobolka Idlib ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaaday kulanka golaha amaanka ee qaramada midoobay. Danjiraha dowladda UK oo fadhiya qaramada midoobay ayaa sheegay in caruurta ku sugan Idlib ay ka badan yihiin argagixisada ku sugan. Qaramada midoobay ayaa ugu horreyn uga digtay weerar ballaadhan oo ay dowladda Suuriya iyo xulafadeedu ku soo qaadaan gobolka Idlib, taasi oo ay siday sheegtay ay ka dhalan karto. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in dowladda madaxweyne Asad ay u adeegsato duulaanka Idlib hub kiimiko ah. Ashtaax Maxamed Kiryaad, Kalsan TV, Hargeysa.